السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مدن يا المروين عشر كان وحن كبرن دون هذو الله يراهذو سلا سين منتي لوجل يمود البورتال كا شقدا سي أنا جدا كرنه وحنو بحنا هاي إن إلى هذا تان إديتين أون تان إديتين أون مركان إديتين كا دارتو أيام وحن ليا add activity and resource ولا ليا الأجادة assignment تجو activity assignment تجو ووح كليه إيه سامحي كره إن شقة جوري أدرى أرضها أو أن سؤالها أونلاين يوجد بيو إسلام كان يسوق سؤالها جوابه هو ده أونلاين يوجد بيو أرنت على سي أودع كرتو وحن أبورا يا assignmenti حنوب حنا يا شقة جوري وحنوب حنا يا شقة جوري شغل غوري description يار ايان راعينا يا فضلا كسو شقي وسو قدبي bisha dhamaadkeeda description kan si loo arki karo waxaan ku miijinayaa course page display baan leeyahay walaalayaa halkan waa meesha aan ku upload gareynayo faylasha aan doonayo ardaydu inay la soo degaan oo su'aalaha ay ka daalacdaan halkan waxa fuuli kara ogaada waa word document waa pdf hadii la ku roon yahay iyo powerpoint intaba waa fuuli karaan waa files sida aan hore u sheegnaba ama casharada in hore aan ku aragnay qaabka faylasha meelahan oo kale aan u soo gelin karno waxa ka mid ah drag and drop desktopka ayaan ku diyaarsaday su'aalihii drag and drop baan leeyahay waa soo qaadayaa waa ku sii deynayaa halkaas waxa ii soo baxaya inaan ku guuleystay su'aalihii inaan upload gareeyo faylkan ardaydu way la soo degayaan markii ay assignment-igan rabaan inay ka shaqeeyaan sidoo kale halkan availability-gan dooran karaa assignment-igan goor muu diyaar yahay wuxuu diyaar yahay 1 April wuxuuna gabagabana noqonayaa June 17-keeda waxaan sidoo kale haystaa remind me to grade by xilli aan leeyahay system-ka iyo xasuusi goormaad xasuusinaysaa waxaad xasuusinaysaa June 18-keeda maxaa lagu soo gudbinayaa hadaba ardaydu maxay kuu soo gudbinayaan ma online mase file file haddii ii soo gudbinayaan waxa weye minis jawaabaha inay kusoo diyaariyaan word document islamarkaana upload ay soo yidhaahdaan maya anigu waxaan rabaa online text ma rabo file submissionka online inay ii soo gudbiyaan baan rabaa file submissionka waa iska daayay waxaan leeyahay online ii soo gudbiya warkiinuna iisoo ka badnaan 500 oo eray maxaa yeelay waxaan ogahay su'aaluhu jawaabahoodu intay noqon karaan ba qiyaasayaa haddaan doono 5,000 oo eray baan leeyahay haddaan doono waxaan leeyahay 1,000 eray haddaan doono waxaan leeyahay 2,000 hadba waxay ku xiran tahay jawaabaha ardayda aan ka filayo iyo sida aan rabo inay usoo shaqeeyaan feedback tape-ka hadaba waa iga diiday you must enter number here ahay lacag maaha waa number raalli ahaada wuxuu diidayaa komada separate 1000 separatorka ayuu diidayaa accepted file is tape uma baahni inaa specify gareeyo maxaa yeelay file la iima soo gudbinayo feedback tape-ka hadaba ma u baahan tahay commenti inay ardaydu bixiso haa yes okay then submission setting-ka require student click yes buttonka wax kale maaha require student click submit button why not ardaydu si usoo gudbiso submit buttonka dooranaysaa attempt reopen ha macnaha ardaydu markii soo gudbiso oo assignment-iga dhinacooda uu ka soo baxo ma ku noqon karaan yes ilaa waqtiga due date-ka laga gaaray way ku noqon karaan intee mar bay ku noqon karaan hadaba waxaan leeyahay 3 mar ma rabo inay in badan ku noqdaan grade-ka grade-ka ugu badan
sida halka idinkaga muuqata waa 150 ayaa lagu baasayaa baan leeyahay. Waa ka soconayaa. Restriction miyaan u baahnaa inaan sameeyo? May, waxba restriction uma baahni. Activity completion ma u baahnaa? Yes. Weliba waxaan leeyahay, students show activity as complete when conditions are met by the students. Okay. Activity-gan ama shaqadani goormay gaba-gaba noqonaysaa? June waaye. June 11-keeda. Sida korba aan ku muujiyay. Walaalayaal, intaas haddii aan ku qanacsanahay oo aan isleeyahay waxa meeshan aad ku qortay oo dhan waa sax, waxaan leeyahay save and return to course page. Taa macnaheedu waxa weeye waxaan ku guuleystay inaan abuuro assignment, isla markaasna su'aalo ayaan upload gareeyey. Walaalayaal, ardadu markay soo gasho assignment-igan waxa ay arkayaan faylkii aan upload gareeyey, isla markaana waa la soo degayaan. Markaas kadib ayaa waxay ka shaqeynayaan koorsada su'aalihii aan ugu talagalay inay ka soo shaqeeyaan. Faylka waa kana, way la degayaan. Dabadeedna hoostan waxay ku arkayaan submit. Anu hadda maadaama aan facilitator ahay ama administrator aan ahay, view all submission baa igu qoran iyo grade, laakiin iyagu waxay arkayaan bis add submission. Markaasay click leeyihiin, waxa u soo baxaya space yar oo ay jawaabahooda ku qoraan. Markay qoraanna waxay leeyihiin submit. Walaalayaal, wixii su'aalo ah waxaad ii soo dhigtaan qaanada aqoon isweydaarsiga ama su'aal weydiinta. Activity-gan mid la mid ah ama shaqadan casharkan mid la mid ah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay salaamu calaykum waraxmatullaahi walbarakaatuh.